si hadaba dhegaystayaalayna u fahamno xaaladda soomaalidaha qarnigan dhammaanaya labaatanaad sida ugu bilaabmay waxaynu u baahanaynaa inaynu ka soo bilowno qaybtii ugu dambaysay ee qarnigii kaa ka horreeyey oo ah kii 19aad intii u dhexaysay sannadkii 1860 ilaa 1877 waxaa dhulka soomaalida iyo gobolka uu ku yaalaba uu noqday mid loo galo tartankii xagga gumaysiga xilligaasi waddamada u tartamayay inay gumaystaan gobolkaasi waxaa ahayn ingiriiska faransiiska talyaaniga masar iyo ethoobiya haddaba sannadku markuu ahaa 1899 ayaa faransiiska qunsul u fadhiyey magaalada cadan uu ogolaansho uga helay afarta magaalada ubax in faransiisku uu yimaado saddex sano kadibna faransiisku waxa uu canfarta uu ka iibsaday ubax kadibna calankii faransiiska ayaa halkaasi laga taagay hase ahaatee faransiisku waxa inuu ka faa'iidaysto uu bilaabay un 11 sannadood kadib markii la furay suweys kanaalka waxaana halkaasi ay etoobiya waqtiyadaasi ay ka wada sameeyeen shirkad xagga ganacsiga ah oo ka dhexaysay labadooda dhinaca kale haddii aynu eegnana talyaaniga ayaa isna bilaabay sidii uu meel uga heli lahaa gobolka badacas waxaana wasiirka arrimaha dabadda ee talyaaniga wakhtigaasi oo lahaa uu awood u siiyey baadari hore u fadhiyi jiray dalka ethoobiya oo la odhan jiray giuseppe sabeto in talyaaniga meel uuga helo halkaasi 1896 ayaa mr giuseppe uu helay magaalada layada casab sannadkii ka dambeeyeyna shirkad talyaaniga oo ku howlanayd wixii maraya suweys kanaalka oo ku socda indiya ayaa talyaaniga casab uga iibisay xilligaasi masar ayaa iyaduna dareentay tartanka gobolka loogu jiro dabadeedna waxa ay soo nooleeyeen turkiga oo hore isagu u sheegan jiray xeebaha badda cas sannadku markuu ahaa 1866 ayaa turkigu dabadeed sukayn iyo musawac oo eritreya ku wareejiyey dowladdii khadiif ismaaciil ee masar iyadu markaasi ka dhisnayd oo iyaduna dabadeed sheegatay xeebaha soomaalida dowladdaasi khadiif ismaaciil barasaabkii u fadhiyey suudaan ayaa dabadeed sannadku markuu ahaa 1878 booqasho ku yimid isagoo ujeeddadaas u socda magaalooyinka tajura zaylax iyo berbera mar dambana waxaa la soo diray nin la odhan jiray maxamed jamaal bey oo calankii masaarida isagu ka taagay bulxaar iyo berbera haddaba tallaabadaasi markii masaaradu ay qaaday taasi waxa ay baraarujisay ingiriiska oo fadhiya cadan oo ciidamada ka fadhiya halkaasi hilibku uga iman jiray xeebta soomaalida ingiriisku waxaa kaloo ay doonayeen in waddan kale oo awood lihi aanu qabsan xeebaha soomaalida gaar ahaanna waxa isha ay ku hayeen oo ay ilaalinayaan faransiiska oo tartanka dhexeeyey hase yeeshee ingiriiska iyo masaarida ayaa afgarasho ay dhexmartay maamulkii masaariduna si dhaqsaha ayuu ugu fiday xeebihii soomaalida 1877 ayaa ingiriiska iyo dowladdii khadiif ismaaciil ee ka talinaysay waddankaasi masaarida ay heshiis kala saxeedeen oo ay isla ogolaadeen in talada masaarida ay gaadho ilaa ras xaafuun dowladdii khadiif ismaaciil waxa hase yeeshee ay ka baxday gobolkaasi markii mahadigii suudaan uu ku kacay oo iyadu markaasi awoodi kar weyday inay isballaadiso intii masaaridu ay ka talinayeen xeebaha soomaalidana waxa ay hagaajiyeen waxaa ka mid ahaa dekedaha magaalooyinka berbera iyo zayla noobiyado ay dhiseen iyo biyaha macaan ee dubaar ee magaalada berbera waxaa kaloo ay dhiseen masaajido markii haddaba masaaridu ay ka baxeen xeebaha soomaalida ayaa ingiriisku waxa uu bilaabay inuu heshiisii uu la galo qabaa'ilka waqooyiga soomaalida si uu u ilaaliyo hilibkii magaalada berbera uga iman jiray ciidamadiisii ka fadhiya magaalada cadan oo muhiim u ahayd ganacsiga ula lahaa waddanka indiya haddii aynu dub ugu noqon haddaba talyaanigu markii uu sugay in eritreya ay mustacmarad u noqoto waxa uu bilaabay inuu ku durko dhinaca abasiini amaba ethoobiya waxaana uu la galay heshiiskii la odhan jiray ujialia oo talyaanigu u arkayay in abasiiniya mustacmarad uu uga dhigayo talyaaniga inkasta oo boqorkii ethoobiya wakhtigaasi ka talinaya loodhan jiray milik uu isagu ku dooday in heshiiskaasi tarjumaddiisa abxamaariga marka la eego aanay sidaa iyadu ahayn oo markaasi ay u fasaxaysay inuu si toosa ula macaamili karo waddamada dibadda heshiiskaasi awgii ayaa talyaaniga u suurageliyey inuu bilow u noqdo inuu ka qayb qaato qaybsigii soomaalida la qaybsanayay sannadkii heshiiskaasi la galaba waa 1898 bishii februariyo qunsul talyaaniga ka fadhiyey sansibaar oo la odhan jiray vincenzo filionardi iyo suldaankii hobyo cali yuusuf ayaa heshiis galay talyaanigu uu ku ilaalinayo sannadka dhammaadkiisina shirkadda talyaanigu lahaa oo la odhan jiray imperia bridge east africa ayaa ka sii kireeyey talyaaniga xeebaha banaadir oo uu markii hore ka kiraystay suldaankii sansibaar sannadku markuu ahaa 1899 suldaanku waxa uu ku wareejiyey talyaaniga magaalooyinka barawo marka muqdisho
war sheekh muddo 25 sanadood isaga oo kaga kireeyay 160 kun sanadkiiba waa lacagta liiraha. haddii haddaba aynu dib ugu laabanaaba siiniya amaba ethoobiya markii uu arkay damicii reer yurub ayaa boqorkii ethoobiya ka talinay wakhtigaasi manlik waxa waraaqu u qoray dalalka awoodda lahaa wakhtigaasi jiray sanadkii 1819kii warqadaasi waxa uu ku yidhi ethoobiya muddo 14 qarni ah ayaa waxay ahayd jasiirad ku dhex taala dad cawaana haddii waddamo meel fog ka yimi ay u yimaadeen inay afrika iyagu qaybsadaan kuma tala jiro in aan noqdo ruux daawanaya oo aan danka lahayn dagaalkii cadwa ee dhexmaray talyaaniga iyo ethiopia sanadkii 1896kii ayaa haddaba tirtiray sheegashadii talyaanigu uu sheeganayay ethiopia inay mustacmaradu tahay dagaalkaasi oo talyaaniga laga adkaaday kadib markii talyaanigu lagu jebiyey dagaalkaasi cadwa waxa uu u howlgalay sidii uu sii haysan lahaa dhulkii soomaalida ee uu qabsaday nin la odhan jiray major nerozanium ayaa wadahadala dhinaca talyaaniga u galay waxaana ethiopia talyaaniga ay ku khasabtay inuu yareeyo dhulkii uu sheeganayay ee ogaadeenaya dhulkaasi uu heshiis hore ingiriiska ay wada galeen sanadkii 1894kii ingiriisku ugu ogolaaday sanadku markuu ahaa 1897kii ayay ethoobiya iyo ingiriisku waxay wada galeen heshiis tusmaynaya sida ay u kala leeyihiin dhulka soomaalida hase ahaatee soomaalidu waxay un ogaatay waxa dhacay 38 sannadood kadib markii la isku dayay in sahoodinta u dhaxaysa la calaamadiyo sheekadaasi marka aynu soo gaadhno ayaynu haddaba ku soo noqon doonaa dhegaystayaale hase yeeshee haddii aynu ku soo dhowaano qarnigan dhammaaday waxa soomaalida uu u bilaabmay iyada oo la gumaysto gumaysigaasi 20-kii sannadood ee qarniga ugu horreeyey halgankii ugu weynaa ee ka hor yimid waxa uu ahaa kii daraawiishta ee uu hogaaminayay sayid maxamed cabdulla xasan sida haddaba qiyaasu tahay sayidku waxa uu dhashay bishii abril 7-deedii sanadkii 1864kii waxa uu ku dhashay ceel laga caabo oo ku yaala meel u dhexaysa wedwed iyo buhoole 7 jir markuu ahaa ayuu qur-aanka barashadiisa bilaabay 19 jir markii uu gaarayna waxa uu noqday sheekh oo loogu yeeray intii barashada cilmiga uu ku jiray sayid maxamed cabdalla xasan meelihii uu soo maray ee uu tegay waxaa ka mid ahaa magaalada herer ee dalka ethoobiya muqdisho sudan iyo maka intii uu joogay maka waxaa macalin uu noqday amaba uu ku xidhmay sayid maxamed saalex oo dariiqada saalixeeda isagu ku abtirsato sayid maxamed cabdalla xasan markii uu berbera ku soo laabtay dhulka somalilan waxaa ugu horreysay dariiqada qaadireeda oo sheekh cabdilqaadir jiilaani uu ku sameeyey magaalada baqdaad ee waddanka ciraaq dhulka soomaalidana waxaa hormood ka ahaa sheekh cabdiraxmaan zaylici iyo sheekh huweys maxamed sayid maxamed markii uu soo laabtay waxa uu isagu u watay dariiqada saalixiya waxa uu bilaabay ololo uu ingiriiska kaga saaray dalka isaga oo huwan dariiqadiisa saalixiyada sanadku markuu ahaa 1899kii bishii abril waxaa rasmi ahaan loo sheegay inuu urursaday ciidamo gaaraya ilaa iyo 3,000 oo nin 1 sebtembar sanadku markuu ahaa 1899kiina waraaq uu soo diray qunsulkii ingiriiska xeebaha soomaalida ugu qaabilsana waxaa sayidku ingiriiska uu ku eedeeyey inay cadaadinayaan islaamka waxaana uu cambaareeyey kuwa gacanta siinayay warqadaasi waxa uu ku yidhi sayidku imika idinku kala doorta haddii aad dagaal doonaysaanna waa ogollah haddii aad nabad doonaysaanna ganaax bixiya maalintaasi ayaa nin fallaaga a loo qoray 20 sannadood oo uu dagaal kula jiray ingiriiska talyaaniga iyo ethoobiya ayaa markaasi bilaabmay haddaba bal aan idinku wareejiyo awjaama cumar ciise oo inoo sheega sidee sayidku uga baxay berbere ilaa iyo intii ay dagaalada isaga hor yimaadeen ingiriiska anigoo soo koobaya sayidku dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay berbera sida la leeyahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baadariyey isagoo inama dhowra 5 iyo 6 dabada ka wada suuqa marinaya ayuu arkay markaasuu yidhi war waxakan waa maxay dee waa diinteennii oo lasoo galay labada dhagax buu qaatay baa la yidhi wuxuu ku dhiftay gaalkii meeshaa joogay oo baadariga ahaa wuxuuna yidhi ilaahuu maantay intaasaan awooda culamadii reer berbera hadallaa laysku jiiray oo dhowr ereya uu sheegay oo yidhi baridu waa xaaraan qaadku waa xaaraan iyo waxyaabo ka mida ayay xoogaa yarahe arrintii laysku maandhaafay markii dambena
حال كيسي مقالة دي واكو في ضي ومقالة بربرا وحن وحكون نغضي لنعانا ووحصو وضا نين لورنجري الله نحريستي أو قاس أي حال كيسي مركو إيغي وحيولي واللي نين كان هدان مانتا لغوان ملفق بالا قدوني واتي اللي قوال الدعويي أدوو مركو داريامي إنان مقالة دا حوغا يريح لغا جعلين أما وحيقو سوروبي كان واكبحي وحسي مري راي مولي إيو مجعسي أو أي كفر ريد ماركتي محوا هاي لبا إسقول أو بادريا أو عيال أقونا إيو لغو أروري وحلق برايي إنان بو إيري وحيري أدر مقعا وحيري جون بالي راهدا واقي هوري محال لغو رنجري علي سيداس أيو أسي دافي بالي ري وحيري ما انتم متني جوكتا شيخ وسي مري سلطان نور أحمد أمان أيو وحيو قوتكي أدوين وحسي صعودوا حيالي هذا الكا أيان سو كوبي طويدنا قولي هاس هفر يونستا حول بدن نواسيين آدياد بي أكالميين وانا اللي سافكرتي وكتك حولي يسوك ووتا وحو تكي ميلا إلا دقوري وين ومقالة برعو كونفر باريكا توسن هالكا أيوكا أساسي هوري بيوغا قد بي وحوسي قد بحق باريكا بوهود لأي هالكا سو تكي أدوك ما شامل كجو وحوغا خلافية يربع دعي ردورنين أو البانتا أو قراد علي وكمدي هاي أيام ما شاكود انتي هوري بيوغا تكي مركي هالكا ويغا داد بلان باراعي الدون بلان باراعي رج يوم مارك تحول وسقى وتوحو كعيد دلو قادين مراها خاخل بوكبغي حق مارك تينوغاشا يودول بانتا إن قراد علي دل كيسي وحكاقي مادان وحيو تغي نمانك الليل محمد سبير قردوم ميش الليل أيو حرون تيسي كدكتي هالكاسنا مدو أيا لو ذا شغينا أيي هاسي أها تحوغا أيا مركي دمت خالل أيا دعي أرنتنا وحي كبلابتي نين بهقريا ayaa markii hore tooray loo diday oo la oran jiray jeejile markaas aan ninka leeto ayaa meesha lagu dilay leeyay waa xujoobay la oran jiray shida dhabar jilo oo xogaa boqor aha goor galaba ayaa oo ragii si intuu ka haystay dibada dawlad baxay markuu xaruntii ka baxay meel maraayay wuxuu yiri war shida dhabar shida dhabar jilo jeejile ma war gala guraasa haaji cali ayaa la socday oo aanu markii hore arkayn hadalkii ayaa maaragtay maxuu ahaayay xogaa magaaladii galay dadkii waa la maqlay war ninka kanu ma aha ba la yiri nin ma aragtay maxuu u socdaa diin fidinteed iyo wax kaleeto xogaa yarehe halka waa laga diday rag baa u tashaday waxay markaa dooneen nimankii maxamed suweer khaas ahaan reer abdille inay ninka ka takhallusaan oo dilaan shirqool bay u sameeyeen waxay yiraahdeen sayidi intaad nootii laguma dabaal degin waa ku dabaal degaynaa soo baxo marka balliga imow balligii markii uu yimi fardihiiba loogu dabaal degay markii la rabay in maaragtay muxuu ahay la dilo ayaa nin la oran jiray garaad ahaa oo reer Haaruun ahaa ayaa u digay wixii meesha shirqool baa lagaga wadaayay iskaga bax Abu Abbas nin la oran jiray ayaa halkaa lagu dilay dhulbahanta ah oo Bahar Sama ah dabadeed halkaas uu ka qaxay wuxuu u noqday nugaal iyo barbarkaas muddo badan buu hawdka ku jiray adigu laba sano ah jigjiga waa kan culka geliyay culka laguma guuleysan dabadeed wuxuu weeraray nimanka la yiraahdo maaragtay habar yoonis iyo habar walo dhinaca isku haya galbeed ayuu ka weeraray nin shariif ayaa u yimi oo wuxuu yiri waxaan doonayaa siyaaro xaggee baad ka timi habar yoonis baan la joogaayo nin shariif aan haya siyaaran ka qaata sanadkii qaalin ama laba laysiya war wajiga gubaye aan maaragtay muxuu ahaayey rab ku siiye xoolaha habar yoonis baa intaad siyaarada doonayso wax baryayso colkan ka kaxayso xoolo dhaco boqol halaad la tago faafan iyo maaragtay muxuu ahay la tag dhulka kan dadkiini degan yahay sidaas uu yeelay cul baa lagu saaray habar yoonis waa culka la baxay dayax weerar culka geel geelal badan baa laga qaaday geeli boqol halaad baa laga siiyey baa la leeyahay ninkii la oran jiray shariifka nin baa halkaa ka gabiyay suuxdaas oo wuxuu yidhi cul shariifi wacayso calin reere dhacaaya cilmi geel lagu qaado asiiskeennaa buuradow cimriyo ku simaado cirubteeda ogaada dabadeed waa guurana waxay tageen buuhoodle markaasaa ingiriisku colku soo saaray oo la ogaaday dhaqdhaqaaqiisii warqado badan oo laga helay iyo warar laga soo teliyey kun iyo sagaal boqol iyo kow maalintay ahayd bishii janaayo ayaa dagaalkii u horreeyey ka dhacay meesha la yidhaahdo Haradhiig intaas wax dowlad weeg diin baynu fidinaynaa ma ahae wax dowlad weeg ama alabkeed leh lagama maqal hase yeeshee waxaa ka muuqanayay difaac diimeed iyo in diinta la bedelayo oo baadariyo iyo maaragtay kristan oo dhulka soo gelayo dagaalka gaaladu waxay u taqaan siduu qoray Douglas Jardine Samara xaggana waxaa looga yaqaan Haradhiig rag badan baa ku dhintay
isku sannadkaas waxaa dhacay afbakayle aana xarigle kurgaraad odagooye fardhidin berdhiga intaas ayaa sannadkaa dhacay wahaaga kadaba halka aan ku joojino oo jaamac cumar ciise ee 1900 markay taariikhdu ahayd ilaa 1904 iyadoo taageero uu ka helay ethiopia iyo talyaaniga ayaa weeraro xoogaa ingiriisku sayidka ku qaaday 17-kii bishii abril sanadkii 1903 sagaal sarkaal iyo 198 askari oo kale ayaa ingiriiska laga dilay sayidka ciidamadiisana iyagana waa la weeqay taasuna waxa ay keentay in heshiis nabadeed uu la galo ingiriiska iyo talyaaniga oo uu ku codsado in loo yeelo afar arrimood waa ta koowaad in uu meel ku yeesho dhulkii talyaanigu xukumayey ta labaad inuu helo xornimo xagga diinta ta saddexaad inuu xornimo u helo iyadana xagga ganacsiga iyo ta afraad oo ahayd inuu xukumo dadkii isaga markaasi la socday afartaad arrimood oo sayidku codsadayba afartaba waxaa laga ogolaaday heshiiskii ka dhacay meesha la yiraahdo eleg bishii maarj sanadkii 1905 hase ahaatee sayidka ololihiisii halkaasi kuma joogsan waxa uu ugu kululaa dagaalkii xagga afka ee ay xambarsanaayeen gabayadiisu sida loo arkayba waxaa dabadeed dhacday in ingiriisku uu dib ugu soo gurto xeebahaasi oo uu hubeeyo qabaa'ilkii la jiray hase ahaatee taasi waxa ay dhalisay in qabaa'ilkii la hubeeyey ay bilaabeen inay ku kala aar goostaan utumo hore iyaga u dhexyaalay xilligaasi waxaa dhacay waqtigii loo bixiyey xaaraam cuna oo macluul aad iyo aad u ba'anay ay dhacday rasmi ahaan ingiriisku sanadkii 1912 waxa uu ku qiyaasay in maxmiyaddiisii 3 meelood meel ahaan dadkii ku noolaa ay dhinteen waxa kaleeto oo dhacday inuu sayidkii uu soo xoogaystay taasu waxay keentay in ingiriisku uu beddelo istaraatiijiyadiisii waxaa la abaabulay ciidamo uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray richard covid oo isagu dagaal la galay sayidka bishii ogost sanadkii 1913 dagaalka ba'an ee ka dhacay meesha la yidhaahdo dul madoobe oo bariga magaalada burco ka xiga ayaa lagu dilay ninkaasi la odhan jiray richard coffey sayid maxamed cabdilla xasan gabay dheer ayuu ka tiriyey geerida coffey coffilow jiitayaan dunida joogayne adigaa jidkii lagugu waday jimiclaanede jahannamo lageeyo wada akhiru jahanne nimankii jannu kacay warbay jiriin ishalleye kuwaase naarta joogiyo markaad jannaanadii gaadhid siduu eebbahay ku jirabay mari jawaabteede taraawiish jigraar nagaamadayntaniyo jerkidhe jigta weerar bay goor marka anagu jifeeyeendhe ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jaciyo baaruudhe weligiis ba waa lagu jabshaa jiliib dhigduulaandhe haddaan lays jikraaray tolkay laga jilroonaadhe waxay noo junjunteen waa jamaashadiniine anigana jigray ilaa helay shalay jahaadkidhe jeenigaa hortiisay rasaas igaaga jiidandhe jidhaayabay ilaa dhicin jili afkoodiine wahagaag barnaamijkani imaka halkaas ayaanu ku joojinaynaa waxaanu halkaa ka bilaabi doonaa marka barnaamijka qaybtiisa labaad